قدوميها قد دقن دراسة قرن كسومالي لان محمد عبد الله قوليد ايا تعسود رئيس دوه قبل كسول قد دقن دراسة قرن كسومالي لان وهبين كي حاليها دبلي هو بيسن كد شي قبل كاسي سول وحانا كم دا هذا الذي سي إنا لله وإنا إليه راجعون وغرين أنا وكو هذا ليا مقاعة مسؤولين تا حبناها قد دا شقال وينها قد دقن دراسة قرن كا waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diraya qoyskii ehelkii iyo qaraabadii iyo dhamaan gudahaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee uu ka baxay wakiilkaygii ama istiwaahaygii gudida qandaraasada qaranka ee gobolka Sool oo xalayto gacan ka xaq darin ku dishay bacda taraawiixdii magaalada Lascaanood ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalmo wanaagsan baynu ku jirnaa maalmo khayrka lahaa baynu ku jirnaa bil Ramadaan baynu ku jirnaa waxaan uga baryaynaa ni junooyinkiisa kugu sarreeya ku arsaaqo dimindaaf iyo soo dhaweyna kala kulna xagga Alle ilaahayna waxaan ka baryayna inuu magacii nabiga oo subxaanahu wa ta'aala ka yeelo maxamed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarooyinka qarankooda u shaqeysa ku sugan gobolka Sool nin aad u firfircoon buu ahaa nin aad looga jecel yahay xafiiska iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland buu ahaa sida laga wada dhawaajiyay wuxuu ku sifoobay mudakarnimo nin dhalinyaro ah oo jecel dowladnimada qarannimada iyo sidoo kale weedeegista dalka dadkiisa iyo qarankiisaba waxaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shaqaale weynaha Soomaaliland aanu ka tacsiideynaynaa geerida ku timi maxamed oo runtii aad looga wada dareemay sidii laga wada dhawaajiyey gobolka Sool iyo dhammaan guud ahaan baraha ay bulshadu ku koranto maxamed ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan mar labaad uga baryaynaa inuu jannadiisa ku waaweyn ku arsaaqo ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo dhanka kale waxaa halkaasi tacsi uga diray mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun halkan waxaan tacsi tiiraanay looga diraynaa istuwihii guddida qandaraasada qaranka ee gobolka Sool marxuum maxamed cabdillaahi faarax oo habeenkii xalay ahaa gacaqa xandarin ku dushay magaalada Lascaanood marxuum maxamed wuxuu ahaa sida lagu sifeeyey dadkii aadka u yaqaanay in dhalinyara oo dal jacayl iyo dad jacayl ku caanbaxay uu dadkiisa ugu adeegayay si daacada wuxuu ahaa nin firfircoon wuxuu ahaa nin walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ku fiican waxaa laga dareemayay marxuum maxamed geeridiisa waxaa laga dareemayay baraha bulshada iyo si dadweynaha reer Soomaaliland runtii uga xumaadeen inaan ka gacanta xaqdan lagu dilay waxaanu tacsida iyo tiiraayadaba la qaybsanaynaa qoyskii iyo qaraabadii maxamed sidoo kale xafiiska guud ee qandaraasada qaranka ee runtii wuxuu ahaa tiir ka baxay gobol muhiim uu joogay shaqo muhiim uu hayay wuxuu ka mid ahaa madaxda xafiiska guud ee qandaraasada qaranka uu ka mid ahaa ilaahay waxaan uga baryayna oo bil khayr qabtee ilaahay ninkaa jannooyinkiisa ku casuumo wixii uu dambi lahaana dhaafo maalinta meel qiyaamana uu ka yeelo maca nebiga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiideynaynaa qaranka Soomaaliland iyo guddida qandaraasada qaranka iyo qoyskii maxamed ka baxayba inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waan tacsiyadeynay maxamed cabdillaahi faarax oo guddida qandaraasada wakiil uga ahaa gobolka Sool oo lagu dilay habeen hore magaalada Lascaanood ilaahay waxaanu baryaynaa in waa bishii Ramadaan naaru way xidheen albaabadoodu way xidheen jannooyinka furan ilaahay jannadiinu geeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xukuumaddan ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo xamse cawke sahan tv hargeysa